maalintii aan warqada soo qaatay waxaan u keeday cabdiraxmaan inuu xidhir inuu fadhiya anuu maleynaya bara saaxiibkii gobolka fadhiyey marna anigu eegay marna warqadii sitay u eegay saaxiibkayna hal kaftana leh waxaan leeyahay dee haddaad shaqadii iga tagtay odaynimadana hala tegini iyadana odaynimadana iga tag maan leeyahay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Gibiley ayaa waxa maanta xilkii kula kala wareegay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guddhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gibiley Muxiyadiin Maxamed Faarax iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Cabdi Cali Cilmi warsaabka gobolka Gibiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guddhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa mas-uuliyiintani xilka u kala wareejiyey waxaa sidoo kale xil wareejinta mas-uuliyiintani ka soo qayb galay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gibiley agaasimo waaxeedyo ka socda wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada qoqaal salaadeen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gibiley ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta Cabdi Cali Cilmi ee gobolka Gibiley iyo sidoo kale isuduwaha loo soo magacaabay wasaaraddaasi Muxiyadiin Maxamed Faarax maalintii aan warqada soo qaatay waxaan u keeday Cabdiraxmaan inuu xidhir inuu fadhiya anuu maleynaya bara saaxiibkii gobolka fadhiyey marna anigu eegay marna warqadii sitay u eegay cabdiraxmaan baa kelmad kuuda wuxuu yidhi guddoomiye iska daa mushaharku ku qaadanaya waxa ii sharafa oo ii karaama in maanta xilka aan wareejinayo intaasoo dad ee kasoo qayb gala waxay ka turjumaysaa ma aha qofku joogi maayo laakiin inuu qofku meesha uu joogo uu macno u sameeyo oo la jeclaado oo la yidhaho wallaahi meeshaasi waa meel shaqaynaysa ku ammaano saaxiibkay cabdi cali wasaaradda halku soo gaarsiiyey waxqabadka uu muujiyey runtii wax badan buu qabtay in badan nagu soo joogay wasaaradda waxaan aniguna isku dayi doonaa insha allahu inaan halkaa kasii qaado oo wasaaradda ay halkaa uu iminka soo gaarsiiyey inaanay dib u noqono ee halkaa hore uga sii socoto ayaan isku dayi doonaa insha allahu aniga oo kulley ku cusub haddana kulley dee kartidayda aniguna waan ogahay insha allahu ducada dadkana waan qaadan doonaa saaxiibkayna hal kaftana leh waxaan leeyahay dee haddaad shaqadii iga tagtay odaynimadana hala tegini iyadana odaynimadana iga tag baan leeyahay markaan intaa ka tago waxaan leeyahay kolley dee waa goor gaaban hadalkeedna gaabane waa xaflad laba erey uun ka kooban oo mid saaxiibkiina waa la sii sagootiyay ana waa la soo dhoweynayaa aniga waxaan leeyahay ducada igu kalkaala shaqadeedana waan hubaa waxbarashadeedana waan hubaa runtii waxaan ku kalsoonahay inaan wasaaradda meel fiican gaarsiin doono sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Gibiley qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada ka socday wasaaradda howlaha guddhulka iyo guriyeynta xubno ka tirsan isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee dowladda mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale uqaal salaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadani kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guddhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gibiley iyagoo u duceeyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Cabdi Cali Cilmi beeshu haddii ay deegaanka ka mid tahay gobolku wuxuu u helaa beesha uma baahnin amaba xaqiiqada rasmiga ah iyo ta aynu wada rabna ee inay dhabowda aynu rabnaay waxay tahay inaanay ahmiyad inoo yeelanayn intaasoo kursi inaynu helnay mise waxaynu u baahannahay inaynu helno cadaalad inaynu helno biyo nadiif ah biyo inagu filan waxbarasho tayo leh adeeg caafimaad oo wanaagsan aynu ku dhiiri gelinno in aanu kuraasta meel loo wada marino la qaadinay taaynu ku dhiiri gelinana ay noqoto in adeegu mar walba uu wanaagsan waan leenahay cabdi cali gobolka waxaad ka qabatay shaqo fiican waanad ku mahadsan tahay meesha iyo meel ka sarraysan ilaahay baan kaaga rajaynaya ilaahay ku geeyo muxiyadiina waxaan leenahay xil weyn baa lagu dhiibay ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu kugu asturo rootinayo oon jooga xil wareejintii cabdi cali oo ahaa isuduwayaasha kuwa ugu firfircoon ku jiray si fiican aan u wada shaqeyn jirnay aadnaan u xiiseyn jiray ribootku ii soo gudbiyo oo a mid aanan u baahnayn ba inaan tafato waxaan soo dhoweynayaa isuduwe muxiyadiin sida aan sheegay baan kaaga rajaynayaa hadii ilaahay idhaahdo iyo si ka sii fiicanba kusoo dhoweynayaa isuduwaha cusub inuu hawshan hawl ballaaran kolley wasaaraddani qaranka hawl weyn bay uhaysaa dhula dhulkuna waa halka ugu xasaasisan dhammaan degmooyinka oo dhan iyo gobolka oo dhanba waxaan ku rajaynaya inuu hawshaasi xil weyn iska saaro xisba kulmihii aanu halgamaynay raggii ila soo shaqeeyey baad kow ka ahayd aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya muddo badan baad ila soo shaqeysa aniga waxaan leeyahay saaxiibkay muxiyadiinna xil adag baa lagu dhiibay ilaahay kuwaa sura duca maanta kuwaajiya nagu waajibayna kuu ducayno waa sumad cusub oo maanta u bilaabatay ansaarta marka la yidhaaho jibriil bakor baasa wax ku kala bedelanayay yaa munaasabad qaaliya weeyaan waxaan leenahay sidaa ha u socoto waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay
حافظ الله حافظ دي ريب النقطة ده النقطة اللي بتدي لها ورباش وها بالله ناتو اتكستوا قبل كجوكتا وين كم مغطى ماشي إن قبل كأنتي وجوي سدوا هانا وها حبان كسنتان شقديس شقه فنان باكو أغانا عبد علي وحي الدين بين نقطة وحي الدين لواننا قوية هنا وقبل كأسدوا ياشا قبل كصوب بيري وحان لها إساقنا سيدا إيا سيكا قروح بدن بلغار الجينية انك واحبرا شاهان رمتي شقوين بدن اياه عبد علي لا سوقف تاي سوي سدويها ولها جودة ولكن مثيدين او مانتا وحويان نقضي اما هالكن لوغوك الاسلاحي دونو ان هقامينتا ايا مسؤولية بالعران ايه وسعردها ولها جود اي قارن كوها يسو ان وانو دعين ان ايساقنا ان الهي حوشاسي ويسيرو gabagabadii waxa munaasabadda soo afmeeray oo xilka uu kala wareejiyay mas'uuliyiin tanis barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Haaji Diriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland isduwe muddadaad shaqeynaysay aad qaranka u shaqeynaysay waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad si karti iyo daacadnimo leh aad qaranka ugu shaqeynaysay isduwe Muhiidiin waa bilow ilaahay insha Allah xilka haw fudeydiyo ha ku asturo halka uu kaga tagay Cabdi Cali inay ahaato lama doonayo waxa xuluub bedelaynta badan wixii hore jiray in wax lagu kordhiyo marka insha Allah waxa laga rajaynayaa halka uu kaga tagay Cabdi Cali inad ka sii qaado intii aan gobolka joogina wax eeda waan Cabdi Cali ama shaqo xuma waan kula kulmay haba yaraatay ma jirto sidoo waa cusubna waxa leh shaqada lagu dhiibay qortayraha kuba marabaadka waa shaqo adag waashaqo baahan inaad ilaaliso oo inkastoo isduwayaasha aad jecelin wasaaradooda inay aad ula xiriiraan gobolka ay dhaafdhaafaan taana waa iska jiraysaayo anigu waa ku sii digayaa imkaba miiraa wasiirkaygu baa waxa igu yiri agaasimi waa kana waa fadhiyaa agaasimi baa yiri wasiirku xigeen baa igu yiri gobol baa joogtaa ka shaqeysa waxa gobolka qoonsa markii hore intaad wasaaradaada u sheegin waa inaa ogahay aniga Sakariye Nuux Ibraahin Televisionka CBA gobolka Gabiley wow asbuulki suu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa